kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii kororsa aqoontaada. dhegaystayaal barnaamijkeenan kororsa aqoontooda waxaa inoo daadihinaya isla markaana inoo soo diyaariya Dr. Cabdifataax Jibriil Maxamed oo ku takhasusay nafaqooyinka iyo cuntada. Dabcan waxa aan uga jeednaa in dadweynuhu sidii aan u sheegi jiray si ka ballaaran inay u fahmaan. Waa kan Dr. Cabdifataax oo barnaamijkeenna toddobaadka inoo daadihinaya. bismillaahi raxmaani raxiim. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan ku soo qaadan doonaa toonta. Kii horena waxaan ku soo qaadanay sinjibiisha. Toontu faa'iidooyinka ay u leedahay jirka iyo marxaladaha jirka faa'iidooyinka u leedahay, insha Allah isdul taagi doonaa oo isku dayi doonaa. Toontu waxa weeyaan inta badan dunida aad baa looga isticmaalaa, waana toyinka ay aad u isticmaalaan bulshooyinka kala duwan iyagoo u isticmaala qaabab kala duwan. Haddii aan dul istaagno vitaminada ama mineraliska ku jira, macdanaha iyo vitaminada ku jira aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah macdanta la yiraahdo zinc, potassium, vitamin C, vitamin K, folate, thiamine. Waxyaabahaasoo dhan waa macdano iyo vitamino ku jira toonta laga helo. Markii daraasado dheeraada iyo waxa weeyaan aqoon baaris lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inay maadooyinkaasi ku jiraan. Vitamin C-ga iyo vitamin K-ga horena soo sheegnay waxay ka mid ahaayeen waxyaabaha difaaca jirka kordhiya. Sinkido sidoo kale waxa uu wanaagsan tahay jirka, faa'iidooyin fara badanna way siisaa. Faa'iidooyinka gaarka ah amba xanuunada ay daweyso toontu waxaa ka mid ah qufaca iyo duriga. Xaaladda imika waqtigan aan ku jirana waqti qabooba ah, badanaa waxaa iska jira duri iyo xaaladahaasa dadku imika ay dardareemayaan. Sidaa darteed inay isticmaalaan toontu aad bay muhiim ugu tahay, waayo qufaca iyo durigan soo noqnoqonaya dadka difaaca jirka kor u qaadisa waana ka saarisa. Sidoo kale waxay aad ugu wanaagsan tahay wadnaha. Qaybta wadnaha waxay ka hortagtaa qaybta xinjirowga ee unugyada dhiigga dhex marmaraya feniska inay xinjirow ku sameysmo ayay ka saartaa toontu. Aad baana ugu fiican tahay dadka leh wadna xanuunka iyo dadka badanaa stroke amba faaligu ku dhacay, iyadoo jirka ka saarisa qaybta thromboembolism waxa loo yaqaano xinjirowga. Sidoo kale waxay aad ugu fiican tahay dadka dhiigkarka leh oo hypertensionka, dadka dhiiggoodu kacsan yahay ayaa ay hoos u dhigtaa. Dawooyinka badanaa hypertensionka loo isticmaalo ama dhiigkarkana waxaa alaabo laga soo sameeyaa oo laga soo drive gareeyay marka horeba, waa maadadan amba bahashan loo yaqaana toonta. Waxay aad ugu fiican tahay kor u qaadaa shaqada maskaxda oo aad ugu fiican tahay oo ka ilaaliso xanuunka loo yaqaano dementia, ilowshiyaha faraha badan dadku way yeeshaan. Aad bay uga taxadirtaa ugana hortagtaa markuu qofku isticmaalo toonta. Sidoo kale waxay aad ugu fiican tahay habdhiska dheefshiidka ee jirkeena, dhaasha sistemka loo yaqaano, iyadoo markaa ka saarisa inta badan xanuunada loo yaqaano intestinal wormska amba waxa weeyaan xanuunadan ku dhaca mindhiciraha ee gooryaanada iyo waxyaabaha lamidka ah ee caruurta u badan badanaa haddii la siiyo waxay ka saartaa gooryaanada iyo waxyaabaha lamidka ah ayay ka daweysaa. Sidoo kale waxay hoos u dhigtaa amba ay dawo u tahay macaanka, xanuunka macaanka loo yaqaano blood glucose ayay balans karaysaa oo isku dheelitirtaa dhiigga. Waxay aad u kordhisaa difaaca jirka oo horeynu soo sheegnay oo waxa ku jira zinc iyo vitamin C. Waxay aad ugu fiican tahay xanuunada ku dhaca indhaha iyo dhegaha, inflammationka amba waxa weyn caabuqa ku yimaada indhaha iyo dhegaha ku yimaada ayaabay aad ugu fiican tahay toonta haddii la isticmaalo. Xasaasiyadda iyo waxyaabaha noocaasi markaa ay ka saartaa. Waxyaabaha kale ku fiican tahay waxaa ka mid ah
xanuunka loo yaqaan ay ka hortagtaa kansarka imika badi waxa jira xanuunada kansarka wadankeena uu ku soo yara kordhaya ee kansarkana waxa la yiraahdaa waxyaabaha aan la aqoonin waxyaabaha keena ayuu ka mid yahay xanuunada keena lama yaqaano laakiin haddana alxamdulillaah toonta iyo waxyaabaha aynu accesska u leenahay aan bayn heli karnay fudud ee qiimo badan aynu ugu taagneyn ayaaba ka hortag u ah marka qofkiinu ku dadaalo inuu toonta isticmaalo waa muhiim waxa kale ka hortagtaa bubbleka asarka waxa loo yaqaano xanuunada ku dhaca mindhicirada ee gaaska keena ee weliba nabarka nooca loo yaqaano nabarka sameeya ee caloosha ku jira gudihiisa ayaabuu ayay daweysaa waxay aada ugu fiican tahay qofka raba inuu miisaankiisa hoos u dhigo oo waxa weeyaan waxa loo yaqaano adipose celliska oo lagu kaydiyo fatis fara badan ay ka saartaa marka fatiskaasi jirka ka saartaa marka qofka waxay ka dhigtaa slim qof waxa weeye miisaankiisu isku dheelitiran yahay oo aan ofaweyd tahay inuu miisaan fara badan lahayn miisaankuna badanaa waa waxa xanuunada ugu badan dadka ku keena waxay aada ugu fiican tahay urinary tract infection xanuunada kaadi mareenka ku dhaca ayay dawo ka tahay inflammationka amba waxyaabaha caabuqa ah ka samaysma waxay sidaasoo kale markaa ay nadiifisaa tuyubada kaadimareennada ay aada ugu fiican tahay sidoo kale waxaa jirka ka saartaa markaa bladka jirka waxay ka saartaa qeybta toxicityga waxyaabahan jirka soo dhiigga soo raaca ee sumowga oo kale ayaabay toontu aada ugu fiican tahay marka sidaa darteed qofku maalintii hadduu isticmaalo xabad toona waxa ay jirkiisa siinaysaa faa-iidooyinka tirada badan aynu soo sheegnay iyadoo kor u qaasa difaaciisa iyo waxa weeyaan waxyaabaha aynu ka wada hadalnay marka qofku inuu maalintii xabad toona u isticmaalo aada bay jirkiisa ugu wanaagsan tahay qaabo fara badan oo loo isticmaali karaa toontu haddii iyada sideeda loo isticmaalo iyadoo midhaha qofku u liqo amba u googooyo kale waxa laga yaabaa inay gaaska iyo waxyaabaha ku yar kiciso laakiin haddii uu sharaab amba waxa weeyaan cunto uu ku daro runtii faa-iida badan bay leedahay waxaa laga yaabaa inaanu dareemin amba urtii badneed ee lahayd dadku urteedaasay yara diidaan laakiin faa-iidooyinkaasi leedahay markaa waa inuu qofku sameeya dhayd kale waa inuu ku dara side effectiga amba waxyaabaha qofka ay ku keeni karto bahasha toonta la yidhahda aada buu yar u yar tahay faa-iideeda badan xanuun badan dadka kuma keento gaas olol laab olol iyo gaas oo keliya ayay badanaa sheegaan culimada ku takhasusay amba baaritaanka ku sameeyey hal option oo kariyun baa jira qofka qaliinka gelaya ee maxay toolay inaanu aada u qaadanin toonta maadaama ay dhiigga furfurayso marka qofka hadduu qaliin isku diyaarinayo toonta wuu iska yareynayaa si aanu dhiiggiisu maadaama qaliin u gelayo bir la saarayo dhiig unagyada dhiigga la jarjarayo si aanu dhiig badan uga bixin marka aada iyo aada baad u mahadsan tihiin intaasaynu kusoo koobina barnaamijkeenan uu doktorku inoo daadihiyo waa doktor cabdifataax jibriil maxamed waxa aanu had iyo jeer u bidaynaa oo aanu idinku soo gudbeynaa in maadaama uu isagu yahay nin dhakhtara oo ku takhasusay arrimahaasi mar kaste oo uu isagu inoo soo diyaargareeyo waxa uu inoo soo diyaargelinayaa waxyaabaha ugu muhiimsan sidaa darteedna reeryo hargeysa waxa uu biday in dadweynuhu si xoog leh barnaamijkan ay uga faa-iidaystaan maadaama uu yahay nin dhakhtara oo isagu ku takhasusay dhinacaasi isla markaana inooga soo bilaabay waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay aasaasiga ah oo sidii had iyo jeer qofka ku takhasusay iyo qofka had iyo jeer sheegaya isku mid maaha iyo weliba si dadweynuhu ay u aaminaan maadaama uu isagu yahay dhakhtarkii arrimahan ku takhasusay. Todobaadkan iyo barnaamijkeenii oo uu inoo soo diyaariyey doktor cabdifataax jibriil maxamed oo aanu sida uu loogu tabarucay aada iyo aada ugu mahadinayno si uu dadweynihiisa halkan uga faa-iideeyo cilmigiisa intuu meel la fadhiisan lahaa aada iyo aada ayaa uu mahadsan yahay waxaanu filaynaa barnaamijyada dambena inaad si fiican aula socotaan. Thank you.